sayilka labaad wuxuu leeyahay qisada inuu cumar bin alkhataab aasay inantiisa may sugan tahay. Jawaabtu waa maya, waa been. Cumar bin alkhataab radi allahu canhu waardaa gabartiisoos nolol ku aasay ma jirto, qasabna ma ahayn qof waliba oo carab ah inuu gabar aasay. Dad yar baa aasi jiray, dhaqan jirayna waa aha. isaga walaashii baa la dhalatay oo islaamkiisa sabab u ahayd Fatima bintu alkhataab, isaguna gabar uu dhalayna Xafsa ugu weyneyd radi allahu canha waardaha, ummulmuminiin Xafsa binti cumar, waayo xaaskii horreeye uu guursaday cumar Zeynab binti madcuun oo Cuhmaan ibn madcuun walaashii ahayd. dadkay u dhashayna cabdallaahi iyo cabdiraxmaan iyo Xafsa ka mid aha. wax gabar oo cumar dhalo Xafsa ugu weyneyd, Xafsana nabi waa kii guursaday calayhi salaatu wasalaam iyada oo garoob ah, laakiin aan curanin oo waxba dhalin. qiso ah inuu cumar aasay gabadhiisana nimanka shiicada unbaa markay wax ka sheegayeen inay caayayaan baa warkaa sheega. dad kutaabahoo dambe wax qorana iyagay ka soo guuriyeen oo markaasay dadku sidaa ku maqleen. waxaa intaasi cadkaynaya cumar baa la weydiiyey qowluhu tacaala waida almawuudatu suilat, aayadda tafsiirkeeda la weydiiyey. markaasu wuxuu sheegay in nabiga nin u yimid magaciisa sheegay oo uu weydiiyey rasuulka ilaahay aayaa gabadh uu isagu aasay ninkaasi aasay uga sheekeeyey oo yidhi maxay dambi dhaaf ii noqonaya iyo kafaara ii noqonaya. cumar hadday jiri lahayd mid isagu uu aasay nabigu weydiin lahaa. xadiidkeedana waa sheegi lahaa sida qisas badan oo isaga qabsaday oo ku dhacay oo u sheegay radi allahu canhu waardaa.